بسم الله الرحمن الرحيم هدي أنا كبل الله مجا وعلى سعيد يوسف محمد كم مجا دير سندير أه قدوميها بجاج ليلة قبل كبنادر ما أنت هل كان واحد سوق صوب حني إن أنا كهذا لنا لبدان بريح شقاقوين كم قال لك يجري قامر مركب قارك الأسلحة هذا حسرة دان وحسرة اللي يقول له جرو عرنت أسمع واحد ربنا أنا واحد يركني رانو بجاج لي الدولة دي وين ولا حلين قبل كبنادر قول أبنجي واحد والبا ووضع هذا لنا بجاج لي قد جاي درستي iyo dawladdi waa wada hadlay wixii kasoo baxaan runa bajajilay inaan u sheegno marka koowaad hadaan ku bilaabo waxaan ka cabaneynay waxay ahayd laysinka xaddaafka lacagtiisu ay tahay marka labaad waxaan ka cabaneynay wadooyinka oo cariiri ah marka saddexaad waxaan ka cabaneynay canshuuraha marka afaraad waxaan ka cabaneynay wadahumada intaas oo dhan oo dawladdu aan u sheegney way naga aqbaleen wayna qaateen waxaana niyiraahday inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay laakiin bajajilay waxaan ka rabnaa inay waqti na siiso ee nagu sugto annaguna shaqada waa qabaneynaa shaqadii ugu horeysay ee qabteenna waxay ahayd shalay ninkii magaalada jooga ilaa maanta ninkii magaalada jooga yaa bajaajilaha oo sheegi kara askari taraafik ah oo wadada taagan oo ganaax qaadanaya waa isognaa yaa sheegi kara wax walba waqti bay dhacaan step step waaye ugu horreyntii tallaabadii koowaad la qaaday intaasay ahayn maalinlood banaanbixi waa ogeydeen nin bajaajilaa bajaajilaha baawurtooda waxaa gaaray bajaajiladoo dhibaa gaaray cabdibilaa gadaal looga dhiftay dhibaa gaaray bajaajadiina waa la xalliyey wuxuudiina waa loo sameeyey ninkii bajaajila ugu dambeeyey haddaan la xaliyay arrintiisii intaas waa waxqabadkii dowladda feedback oo nooga soo noqda waaye ballantii kaloo aan dhiganay inta aan ka cabannay oo ahayd in dhibkaas magaalada nool kugu hayo oo laysinku kow ka yahay oo wadaxumadu kow ka tahay oo canshuurta gobolka ay nagu badan tahay duruufuhuna ay adag yihiin intaasoo dhan dowladdu way ka garaabtay waxbaan ka qabanaynaa yidhaahdeen ballantaasna waa wada galnay qofka islaamkaana ballan hadduu galo waxaad xaq u leedahay inaad ka warsugto isaga ilaa isagu ballanta iskiis uga baxo marka annaga waxaan isku dhaarsanaynaa oo muwaafiq isugu nahay dowladda wixii ayna amartay oo ay ballan qaaday inaan ka sugno diyaar muu nahay macalimahdina waxaan ugu mahad celinaynaa sida uu noo xishmeeyey noo tixgeliyey noola dhaqmay dhallinyaradii xirreed noogu soo daayey mootooyinka xirreed noogu soo daayey ammaanka asaga uu ka shaqaynayo annagay dan noo tahay ammaanku dadku dan noo wada yahay inteenaanu dan noo wada yahay mas-uuliyadda saaran isaguna mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo ayuu aad u dadaalaya u taxadarayay annaguna inaan garab ku siino diyaar muu nahay wabillaahi towfiiq waa ballanaan kala qaadanay bannaanbax dambe ma jiro hadda kabacdi bajaajiley hadday dhib la kulanto guddigay leedahay guddigeedaas warbixinta soo gaarsiinaysaa guddigaasaa wuxuu la xiriiri doonaa dowladda wixiiaan cabashaan u sheegaynaa wixii kasoo noqdana bajaajiley waa lala wadaaga hadda kabacdi wada hadalay wax walba ku dhammaanaya yaana laka faa'iidaysan magaalada waa ogtihiinoo waxaa ka jira mucaaradiya iyo dhibaataa ka jirta iyo maaragtay karaysisaa ka jira yaana la ku soo dhex dhuumanin yaana lakaga faa'iidaysanin shaqadeenna yaan la xumaynin waxaan idinka codsanaynaa arrintaas aan isku raacnay bajaajilayda maqan iyo kuwa joogaba in laysgaarsiinna dhegaystaan arrintaas waa laga heshiiyey waa layska afgartay midnimaan rabnaa bajaajilayaan tafaraaruq laydinku ridin waxa dhanoo laydiin eriina waxaydin kaga hallaabayn tafaraaruq waaye madaxda waddankana ha la aamino adinkuna madaxdiinna aamina وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.